wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliland iyo gaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland way weheliyaan mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Barbara ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay ilaa 4 mashruuc oo laga hirgelin doono magaalada Lafaruug ee gobolka Saaxil kuwaas oo ay hirgelin doonto xukuumadda Soomaaliland iyo xisbiga kulmiye waxaan halkaasii ugu horeyn hadal ka soo jeediyay gudoomiyaha degmada Madheera ee hoostimaado magaalada Lafaruug Umar Cali Xuseen Buraale waxaan si weyn uga mahadnaqay mashruucyada ay xukuumadda Soomaaliland ay ka hirgelinayso magaalada Lafaruug isagoo sheegay inay si weyn ugu baahnaayd maanta waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha xisbiga kulmiye oo halkan noogu ballan qaaday laba bilood ka hor inuu noo sameeyo dowlad deerka isagoo aan xilkii qaban inuu noo fuliyay oo maanta dhagax dhigeedii halkan ay u marayaan wasiirada iyo maamulka gobolkuba waa wax Ilaahay noogu mahadnaqa waxa ay noo qabsamay inta xukuumadu talada wadanka haysay wax la soo koobi kara maaha 4 galaas baa inoo dhisnaa maantana 8 galaas baa inoo dhisan taas waxa ay noo suurtagelisay 8 galaas hoose dhexda u dhamaystirtay ma jirto gudoomiye odayaasha waxgaradka iyo duqeytada deegaankaasi ayaa iyaguna si weyn u soo dhaweeyay mashruucdaasi iyo hadalla mahadnaqana u soo jeediyay xisbiga kulmiye gaar ahaan gudoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda Soomaaliland munaasabadan ayaan isugu nimaadno aad iyo aad farxad noogu tahay ka waxbarasho ahaan waa waxyaabihii baahiyihii ugu waaweynaa ayaanu maanta doonaynaa inaan dhagax dhigno deerka dugsigu baahi weyn ugu qabay mudooyinka u dambeeyay runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha xisbiga kulmiye oo ka soo jawaabay ballanqaadkii uu halkan ka sameeyay calankeena maanta in ciiddii ku taagno is lagu nagaado nabad lagu caweeyo erkiyo daruuruhu cirifyada ka horeen in qweeye ebee caabuda ilaahay cimro waad u garataa carigaad ku noosho cilmi loo adeego sama loo ogtanayo caligaabka joogana xaqa loo caddeeyo lagu caano maale caadina wallahay waa dowlad ulato caamiyo waxgarad iyo cutubiyada tartamaya caabudan xaggaagu cisi raadinayse intaraafka dunidiya cilmigaaga lagu beeg maanta halkan waxaynu isugu nimi dhagaxdhigii deyrkan oo halkan aynu maalintii laga soo jeediyey promotionkiisa ay ahayd 2 bilood oo ka hor marka insha Allah waa wax soo degdegay oo u baahan inaynu ku mahadnaqno cid kastoo u dhawaaqaynu gaarana waynu u mahadcelinaynaa waanaynu abaalgudi doonaa gudoomiyaha golaha deegaanka ee Barbara Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin ayaa isaguna halkaasii ka ballan qaaday inay dowlad hoose ahaan ay dhisi doonaan xarunta caafimaadka ee magaaladaasi dhagaxii hore u dhigay ayuu baa halkii laga sii wadayaa waxaana wadayaa heer degmo degmada Barbara ayaa caafimaadkii halkii uu dhigay wasiirku ka sii qaadaysa waana bilaabana insha Allah ta'ala reer Farug waxay noo ballanaa idinkuna inaan muruqa iyo maskaxda iyo maalka wixii aad helaysaan la diyaar garowdaan annaguna waxna idin kala hadhmayno waxa laalii wixii aan awoodno waa idin garab taaganahay dowladda maamulka iyo inta siyaasadda ku shaqaysa madaxweynaha qarankaba waxay diyaar u yihiin waxay u qaban karaan bulshada reer Lafaruug inay u qabtaan gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa isaguna soo dhaweeyay mashruucdaasi wasiirka ganacsiga oo in badan igala soo hadlayay sidii halkan booliis loogu keeni lahaa arrintan waa loo ka aqbalay qolada ugu dambeysa ee imika soo bixi doonta insha Allah wixii gobolka Saaxil kaga soo hagaaga ayaan u keeni doonaa Lafaruug taana ku bishaareystaan agasmaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Abukor Maxamed oo isaguna halkaasii ka hadlay ayaa sheegay in ay xukuumad ahaan ay mar walba diyaar u yihiin hirgelinta adeegyada ay bulshadu u baahan tahay isagoo sidoo kale u mahadnaqay gudoomiyaha golaha deegaanka ee Barbara musharruxu isagoo xilkiiba la wareegin inkastoo dhaartuna arsan tahay sadad bani saadaliyeen isagoon xilkiiba la wareegin ayuu caqabadkiisii noo sii bilaabay haddeen deegaanka Lafaruugnahay aad iyo aad ugu mahadsan yahay waxaana filaynaa markuu xilka qabtay insha allahu tacaala wixii oktoobar ka dambeeyana hadduu xilka ku guuleysto inuu wax weyn noo qaban doono gudoomiye Muuse Biixi aad baad mahadsantay waan leenahay sidoo kale maayarka degmada Barbara Cabdishakuur iyo golihiisa deegaanka maanta iyagana waxaanu markhaati kala noqonaynaa anagu mahadnaqaynaa Cabdishakuur kale waad ogtiina waxa weeyaan naaneysto la baxay maayarka maayarada la dhaa marka maayarka maayarada Soomaaliya dhan maayarka ugu waqabadka wanaagsan magaalada Barbara imika xisbiga talada haya kulmiye marka laga tago waxqabadyada faraha badan ee xukuumadda simirida Soomaaliland madaxweyne Siilaayo hoggaamiye marka laga tago haddii halkaaba la iska dhigo tartanka inta Cabdishakuur Cabdishakuur Cidin Barbara iyo gobolka Saaxil ka qabtay
oo kaliya hadaan tartanka ku galo xisbiga kumiyadaas oo qoro ku soo baxaya marka laga tago marka caqabadaha kale faraha badan ee xukuumadu qabatay marka ma yaraad iyo dad maadsan tahay caqabadka iyo nuurka gobolka saaxil ka bilaabmay maanta oo kale furug soo gaaray hore iskuulkana ku jirna kalaasi ugu daray aad iyo aad u maadsan yahay reer furug marka waxa soo baxay loo qabto waxa ku waajibay inaguna codkeena inaan xisbiga kumiyasiino wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliland Cumar Shucayb Maxamed oo isaguna halkaas ka hadlay aniga Cumar Shucaybna waxaan ballan qaadayaa MCH ka marka la dhiso aanana qalabka ku deeqa dhamaantii waxa laalo wixii qalab ku baxaya aniga keenaya hadii la ilaado wasiirku waxa uu sheegay in ay gobolka Saaxil ka bilaabeen mashaariic horumarineed oo ay xukuumadda Soomaaliland ay wado runtii horumarka aad arkaysaana waxa weeyaan dow horumar xukuumaddu ay ku talaabsatay waxa soo horumar waxa noor sidii waxa weeyaan waa horumarka aan doonayno in maartay inuu ka meel gaadno hadhow ay dadku nagu doortaan mar labaad oo xisbigeena aan kaga soo baxnaa diilaado hadana waxba qaban weyn hadda soo bixmayno mar runtii dadka bacadka taagnaa inta badan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa reer Farrug mas'uuliyiintani waxay sidoo kale ay kormeer ku soo mareen hay'adaha laamaha dawladda ee ku yaala magaaladaasi reer Farrug ee ay mashruucda ka dhagax dhigeen Muqtar Cabdiraxmaan Maxamuud iyo Khadar Abiib Cismaan telefishinka qaranka Soomaaliland Barbara